barirei hawen biliswani so talo baliktiyo bahsangara shalo wanagborisai. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saxaatina qaliga nagu ah dhamaantii mabuudunidaad ka joogtaan wallahi bariir barooqad leesa kulanti wacan oo naagsan maanta waxaan rabaa hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro sida titleka ugu jeedaan anshaxumada ma aragtay oo social media ha ama shukaansiga soo badatay in ayaan waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto waxa waye ragga kula soo hadlayaan raggi ayaa waxaa keenay in casharkan aan u dhigo waayo wixii kala fahmi la yihiin eeno qofta ay la hadlayaan waxa ay tahay qofta ay la hadlayaan waxa ay tahay ayay is fahmiinin wixii u la hadlayaan si qof ay yaqaanaan oo kale mus ay ka saayaan yacni gabadhan maaragtay maxaa information ay ka heystaan gabadhan inay yaqaanaan gabadhan inay ka saayaan waa inta horta hore akhlaaqda leh waaya inta akhlaaqda leh ayaan aan ka hadlay inta akhlaaq ummada lehna yacni kaas gaarkeeda waa inta waxa waa inta akhlaaqda leh ayaan rabaa inaan ka hadlo yacni waxay si fahmaynin gabadhan aysan aqoonin fikrad uusan ka haysanin habka uu la dhaqmaayo yacni wuu kusoo wacaa ama qoraal uu kuu soo qoraa markaas wuxuu ku leeyahay yarto waa shadan tahay waa isku dhaceysaa ya aan isku qabsano camal waa ka hel qof yahay ka waran haddaan ma aragtay aan isku qabsano ka waran haddaan isku dhegsano you don't even know me maba i taqaanid be aniga maba i kasee sidee gabadhan aad la hadlaysid maba taqaanid bo ebel aniga isla yaabanaaba oo aan lahay okay nimanka maxaa ka khaldan malaha adiga micnaha fahmiinin ma fahmino laakiin ninka nimanka maxaa ka khaldan maba yaqaanaan inaan xaas ahaye maba ikasaayaan waxaan ahaye waxaan igu soo qori karaa anigoo tii la yaaban ayaa dhowr gabdhood oo aan naqaano social mediaha iga fiirsado igala xiriiro ayaa dhowr gabdhood ii soo qoray special gabdhaha yaryarkaah oo kale problemka marka haysta iyagana samtin anigii haysto aniga markor waxaan umaleynaaye aniga ruux social mediaha laga arkay oo nin walbaba isaga soo dhacaayo inaan ahay laakiin ma jirto ma ahan sheekadu sidaas ma ahan sheekadu waxay tahay ninkan facebook ma kaa aragiyey waxaad gashay maxaa la dhahaa ii sheeg filter waad istruukeysay filterkaa isku truukeysay indho waaweynaa isku soo samaysay suuniyo waaweynaa samaysatay ama meeg abaa isku jiiday oo waxaadan ahayn aad iska dhigtay meeshaa dhag soo siisay tube ah adoo gabar yar ah iyo adoo abootig tube ah intaba meeshii aa soo dhigtaba ninkan ma fiirinaayo hadduu lacalaba ka helaba ma sawirkan ama feeka ahaado ama yuusan ahaanine hadduu inuu maaragtay fiiriyo ma sawirkii uu lacala kaa helo uu kula soo xiriiro dhib ma ku jiro laakiin there's the one thing aa jirto waa inuu ogaadaa uu ogsoonaadaa dumarka soomaaliyeed sida loola hadlo iyo dumarka soomaaliyeed markaan dhahayo dumarka ajaaniibta faraantii isticmaalaan ninka markuu aragay gabadha inay faraantigu ugu jiro de khalaas ma usoo dhawaanaa yacni waxbaa gabadha farteedii ugu jiro faraan xitaa mahaya waa fartaas inay ku jirtaa mujada faryarayada farta ku xigto waa inay ku jirtaa ninka markuu argiyo okay yab gabadhan waa gabar xaasa sidaasuu kaga dhaqaajinaa mujada laakiin abay soomaaliye anagu ma xirano faraanti ma xirano waloo carabti xitaa waxyaabaas ay xirto anaga faraanti ma xirano ninkii soomaaliga ahay marka afku iskale kaasoo galaa no nin yahow no videogaygan haddaad aragtid waa inaad la sheer garaysaa nin ragoo dhan aad taqaanid waa inaad la sheer garaysaa waayo maanta waxaan rabaa in ay bartaan habka gabdhaha soomaaliyeed loola hadlo oo haddaad jeclaysatid loola sheekaysto maahane inaad soo wacdid
ama aad chatimka aad u soo gashid waad nuureysaaye hadday nuureyso shilinkaaga miyaa meesha ku jiro no shilinkeeda meesha ku jiro iyadoo saas u nuureyso hadday gacanta kuu soo gasho habar duq camal inaad ka dhigtid iyadoo 20 jir eh aleeda waad ureysaaye yacni waxaada fahmaynin gabadha shalay shilin isku nuurinaysa shilinka maanta bixi ha is nuurisee hahe is nuuriso okay meeg abay gabadha soo martay soo waxay facebookgeedii snapchatkeedii soo gashay luuqa aboheelo usoo galay xaajim ma jadeere wuxuu soo galay jiirada haye walaal waa maartay waa kugu heystaahe ee waa nuureysaaye excuse me do you know me do you who I am ma la socotaa inaan aniga xaas ahay balka waranbo haddii adigoo ila hadlaysid oo aad waad nuureysaa igu haysid oo ninkaygii inuu qabto u yiranaya ninkaa ku shukaansanaya maxay tahay reerkii meeshaas uu ku dumo balka waran soo khasaaro soo ma ahan khasaaro waxa waaye oo weyn waaye soo ma ahan khasaaro aad iyo aad baa xaddeeda u weyn tahay waay waayo gabadhii ninkeedii ayaad ma aragtay aa arkay wixii aad usoo qortay marka walaal macaan meel cashar kale idinkaga soo dhigo hortor ma aqaane beri waxaan xasuustay ilaa iyo 2000 muxuu ahaay soomaali markay facebook aad ugu soo badatay araan waxay ahayd 2014 ilaa iyo hadda adiga marka intii udhexeysay 2000 soomaali waxay kusoo baday aad ugu ku bilaabatay 2013-kii so 2013-kii markay soomaalidu kusoo bilaabmaysay oo wax yar yar ay ahayd ilaa iyo 2000 maaragtay maxay ahayd ii sheega 16-kii 17-kii bilowgiisii waxay dhihi jireen waa sidan waaya magacaaga meesha ku qoran moog tahay walaal magacaa halkeed ku nooshahay walaal magacaa halkeed ku nooshahay wallahi bila anigana jinni kalaan ahay waxaan dhihi jiray mataqaanaa waxaan dhihi jiray walaal adugu ma waxaad tahay nin wax tirikoobay ayna ulajeedada u socoyo laakiin yacni waxaan tusinaa waxay tahay in uu habka uu ku soo galaayo qadkan ay tahay hab qaldan walaal magacaa halkee ku nooshahay what is that mean how could I tell you meeshaan ku noolahay iyo magiciiga why that's my personalitygayga why and I don't have to tell you firia ma ahan inaan kuu sheego aniga meeshaan ku noolahay iyo magiciiga magacaan feega oo meesha iigu dhegan hadduu doono runha iska ahaado ayaa maaragtay meesha ii yaalo walaal hadda waa lagas way soo ilbaxeen ilbaxnimada marka maxay noqotay inay yiraahdaan waa nuureysaaye haddaad nuureyso maxaad ka taqaanaa maxaad ka og tahay ma faamilbaa walaal haddaad ifiirsanaysid oo nin soomaaliyeed ah tahay waxaad tiraahdaa gabadha salaam oo markaad salaantid warayso walaal ma faamil baa tahay ma xaas baa tahay mase gabar aan xaas aheenoo maaragtay ayaa tahay feristi ruux hadduu kuusoo jawaabo ku yidhaahdo xaasaan nahay bay ha ku darsane kuwaan ogahay asxaabta anshax xumida oo aan ka hadlaayo ayay kuwaas ku jiraan laakiin kuwa wanaagsan baayay iska kaa dhahayaan oo fiican aan ka hadloonaa maanta ma og tahay soo marka gabadha ay ku tiraahdo anigu faamiliyaan ahay baaba xaaji albaabka kasii dego oo dib dambe ha usoo naqan walaal asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal asalaamu calaykum what is that mean stop gabadha faamiliyaan ahay ku tiri jooji adigu ma jeclaalahayn gabadhaada xaaskaaga in nin uu yiraahdo walaal asalaamu calaykum asalaamu calaykum ma aad jeclaateen sida run ahaantay adiguna jooji oo waxaa samaysaa meeshaas ku ekaysii gabadha haddii ku tiraahdo walaal anigu maaragtay xaas ma ihi ama gabaraan ahay ama garoobaan ahay whatever ay ku tiraahdo markaas shekadaada u bilaabo laakiin hala soo boodin ya 20 ayaa lagu jiraa 20
ayaa lagu jira markaas waxaad leedahay adigoo nin soomaaliya walaal ee waad nuureysaaye waa ku jeclahe waan kuugu haysaaye aad iyo aad aad u nuure de walaal macan haddii ka waran ninkayga meesha uu kaa dhac arko adoo dhaysa waad nuureysaa de naga khale de maxaaragaan ugu dirin nina han ugu dirin walaal ad haddaad maaragtay caasha wareegata aad tahay de walaal macan raggaan ugu dirin nagadaa nagada ragaa guriga jooga ma ogtahay telefoonka fiirinaya markuu dhasha u yiraahdo hus yaa waxa soo tagsi garaynaya wala xataa waxaa jirar mataqanaa ragga buufi si qaabo si marka isku shiix intaas marka waxaan leeyahay gabarey haddii aad taqaanin nin raga meel alle meeshuu joog fiiriyogan la sheer garay because aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay waayo gabdhihii ayaa idinka cabanaya oo abooti kutubay kama tahay ana abooti kutubay ah kamid ah gabdhihii yararkaha iska dhaafay abooti kutubay xitaa usoo dhigateen ma fahmino ana abooti kutubay ah ayaa haddana aan idinka ammaan heli lahay gabdhihii yarkaha iska dhaafay marka gabdhihii idinka cabanayo idinkoo ninka raggii soomaaliyeede waxaan idin leeyahay gabadha si akhlaaqa kula hadla waa ragga wanaagsan oo dishibliinka leh de waxaan idin leeyahay intaan dibdamba ka kulmayno sabskaygi haddaad kamid ahayn subscribe ku samey notification bell degana taabo si wax walba un soo dhigo ay kugu soo dhacaan family friendkaagana la sheer garay oo videogan maaragta xoogaa waa iska xasaasiya si ay u arkaan intaan dibdamba ka kulmay oo walaasheen baryar barwaaqo idan dhahayso في أمان الله الله معك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته I love you so much